diyaaradood ayaa kale ah ee diyaaradda lagu magacaabo qatar eirways iyo diyaaradda etobia airline kuwaasoo ka soo kale kicitimay magaalooyinka dooxa iyo aadisabaaba waxaana lasoo werinayaa inay sabtidii isu jirsadeen masaafay isku dhow iyagooo ku socdaalaya khad isu dhow sida ay sheegtay somalilan muqdishoyo hargaysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkan

duulimaadyo ay samaynayeen shirkadaha qatar eergoys iyo etopian airlines ee warka ay soo saartay somalilan waxaa lagu sheegay in labada diyaaradood la saaray laba khad oo isku dhow oo kale ah afartan kun oo fiit iyo soddon iyo sagaal kun oo fiit taas oo khatar gelisay duulimaadyada balse sida ay sheegeen fariin

عبد الرحمن دولة ها قدر يتوبية ولا كارها ديار رضك رها متكونا ما كهلا يعرفن تحس لبنان لكن بي بي سي ده النجا سجود يعني إنه نروح ده إنه سين الفافين ده رادا إنه نوجه اللب الحالة الديار هذا سجود سجناين يو ورقة صوب حيس ده واركان شركة قدر يرويس وفرين نجوس علسي إن هوشان يسده وحد عين ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay khusayso dhanka kalena shirkaddu waxay ku faantay in hawshan ay si habboon u maareeyeen duullayaasheeda caalamiga u shaqeeya kuwaas oo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kadiska ee ku qabsada hawada sare

waxay sheegayan inan hawada wax ka dhaceen oo shaqaalaheedu maareeyeen laakiin waxaas waxauu yahay iyo sida waxu dhaceen sinaba ma aysan faafaahin cabdiraxmaan oo soomalilan waxay sheegtay in wax dhaceen soomaaliyana waxay sheegtay inaan waxba dhicin qadarna waatanhadeertan hadlaysa shirkaddeedii ma jirtaa cid kale oo wax ku dartay arrintaas libaan waxaynu isku daynay bal inaynu xog intaa ka badan ee sii raadinno si gaara diyaaradda etoobiyan eirlynes ayaanu la xidhiidnay waxaanu weydiinay bal sidaay aragtidooda u arkaan ilaa hadda fariinteedi ay ku maqan tahay wax fil celinanah ee nuguma ay soo celin in kastoo ay noo sheegeen inay noo soo jawaabi doonaan laakiin dhanka kale telefishinka aljaziira oo soo xiganaya warbaahinta gudaha qatar ayaa isaguna waxa uu sheegay in diyaarad nooceedu yahay booyan toddoba sideed toddoba oo qadar lahayd iyo diyaarad etoobiya lahayd oo nouceedu ahaa erbas ay ku sigteen inay isku dhacaan maalinnimadii sabtidii xili ay kormarayeen hawada soomaaliya arrinkan oo sida telefishinka ama aan idhaahdee warbaahinta aljaseira ay qortay ay ku tilmaameen walaa camni oo hawada gobolka ah labadan diyaarad waxaa la sheegay inay u kala socdeen yuganda si gaara garoonkaentebe iyo kan caalamiga ah ee diyaaradaha ee dubai sidoo kale warbixinta aljaseira waxaay soo tebisay in soomaaliya xog anaan arag ay sheegeen oo ah in warbixintaa baarid lagu wado islamar ahaantan xogteeda dib la iskala wadaagi doono